kulanti wacan oo wanaagsan dhamaan ku soo dhawaada jeneralka maxamed yumbi hadii ay maanta kugu cusub tahay fadlan subscribe ino sar hadii aad ka mid tahay asxaabtii hore inoo la joogay jeneralka waad ku mahadsan tahay qisadeena maanta waa mid cajiib ah oo yaab leh weliga ma maqli jirtay dad qalato waa waxyaabihii markii hore inagu aan yareen lagu cabsiin jiray oo xilliga habeenkii caruurta lagu seexan jiray sheekadii oo runa oo ka dhacday waddan ka mid ah wadamada ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaan rabaa in aan maanta ku soo gudbiyo barnaamijkeena Dilaaga Qarsoon mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada sida caadada ahna shaahada hore u soo qaado biyahaaga cabitaankaaga hore u soo qaado si qisada aad jawi fiican aad ugu daawato muuqaalka like noo saar noo sheer garay sidoo kalena subscribe inoo dheh si aan u gaarno jaranjarada koowaad ee 10,000 ah asxaabee kor inoo qaada annagana barnaamijyo wanaagsan ayaa idiin soo gudbinaa oo aan idiin hagar baxnaa. magaalo ku taala dalka Ruushka oo lagu magacaabo Saint Petersburg ayaa waxa ka dhacday qiso yaab leh oo dadkii magaalada ku noolaa ayaa waxa la soo diristay cabsi daran kadib markii dadka xaafada halhal loo waayay muddo 20 sano gudaheed waxa magaalada laga waayay markii ugu horeysay nin oday ah oo lagu magacaabay Alexei Samsonova sanadkii 2000 meel uu jahaniyo cirib dhigay ayaa la waayay ninkan odayga ah waxay markaas isqabeen haweeney iyaduna lagu magacaabo Tamara Samsonova taas oo iyaduna u dhashay caruur sidoo kalena deegaanka dhinac ka deganeed markii odaygani uu dhintay oo iyadu ay dishay kadibna hilibkiisii ay isku ogaatay oo weliba wax cadeyn ah aysan guriga oolin ayay booliska raboot gareysay maadaama cadeyn aysan raadin karin xilligaas oo aanan la helaynin oo iyadu ay cuntay sida websaydyada qaarna ay sheegayaan iyada ayaa dishay oo way googooysay hilibkiisiina way tuurtay oo meelo kale ayay ku duugtay markii uu dhammaaday oo wax cadeyn la waayay ayay booliska raboot gareysay labadaasi sheekaba way ku qornaayeen marka arinta sidaas ay noqotay naagtii Tamara ahayd waxay noqotay mid baahalada oo u bareertay markan in ay arintan ay sameeyso maadaama odageedii ay ka bilaawday gurigeedii ay deganeed oo weynaa ayaa qolal faadi ka naqday oo cid ka kiraysata ayay raadisay waxaana markii dambe u yimid qof 44 jir ah oo lagu sheegay in uu guriga ka kiraystay oo taasna markii dambe taariikhdu markii ay ahayd September 6-deedii sanadkii 2003 ninka oo la waayay isna Tamara waxay bilaawday in ay kireyso qolalka ku yaala gurigeeda sidaas ayay dadkii ku cuni jirtay ayna ku dili jirtay si arxan dara ah qofkii ugu horeeyay waxa uu ahaa ninkeeda qofkii ku xigana waxa uu ahaa qofkii 44 jirka ahaa oo xubnihiisa qaar ka mid ah la sheegay in ay u qaybisay xaafada qaybaheeda kala duwan sida laga soo xigtay dambi baarayaasha qoftan in muddo ayay soo waday sanadkii 2015 Maarso ay la kulantay qof kale oo iyaduna lagu magacaabo Valentina Olanova. Valentina Olanova waxay ahayd qof iyadu ka weyn oo da'ah oo xilligaas waxay jirtay 79 sano. Sidoo kale waxay deganeed Valentina Dimitriev Street streetka lagu magacaabo ama jidka ama wadadaas ayay deganeed. Labadooduba waxay ahaayeen saaxiibo. Valentina ayaa laga codsaday in ay hoy u noqoto Tamara in muddo ah. sababtoo ah guriga Tamara ayaa la dayactirayay oo wax laga bedelayay taas oo ay ogolaatay Valentina in ay la soo degto Tamara maba ogaba naag bahalada oo dadka dhan qalata oo dadku maqan yihiin ayay soo dhaweysatay Valentina Tamara waxay ku nooleed guriga Valentina dhowr bilood iyadoo sidoo kale ka caawin jirtay shaqada guriga nadaafadda wax karinta wax soo iibinta iyo wixii la mid ah Tamara waxay bilaawday in ay jeclaato in ay ku noolaato gurigan iyadoo oo doonaysa in halkaas ay sii joogto waqti dheer oo ay diiday in ay ka guurto macnaha waa maqli jirtay waa ka helay gurigan waa taabsaday oo kale muddo kadib xiriirkoodii ka dhexeeyay labadooduba waa uu xumaaday Valentina ayaa ugu dambeyntii go'aan ku gaartay oo ku tiri Tamara walaal gurigan isaga guur adiga malihid in muddaan waan ku caawiyay dhowr bilood ayaa ila degan tahay marka alaabadaada raro arinta ayaa adkaatay Tamara ayaa xanaaqday oo u safartay magaalada Boshinka lagu magacaabo halkaas oo ay dawo dhereed iyo dawooyin kale ay ka doonatay oo qaarkoodna la sheegay farmashi inay ka soo qaadatay markii ay ku soo laabatay magaalada waxay soo iibsatay salad olive macnaha salad ama khudrad ay soo iibisay
khudradaas oo waxayna aan ugu shubtay suntii ay soo qaaday Valentina ayaa waxay soo qaaday saxamanka ama saxuunta mid kamid midkii ugu jeceshahay ayay raashinkaas ugu soo shubtay si shakil la'aan ah saladkii ayay suntii ay ku dartay iyo sidoo kale waxa la yiri ku dhawaad kontan habbo oo kaniiniga hurdada ah ayay ugu dartay in qoftii Valentina ahaydna ayaa lagu casuumay oo si maareeyta cabsi la'aan ah ayaa loo siiyay Valentina waa ay suuxday waa sidii ay rabtay Tamara waxay soo qaadatay mindi iyo minshaaro madaxa ayayna ka goysay Valentina islaantii ahayd oo guriga lahayd sidoo kale waa ay jajartay lugahiina way ka goysay madaxii iyo lugahii oo ka go'an qaybihii dhexe ayay qaaday waxayna ku tuurtay si aanan loo garan qayb ka mid ah streetka ama wadada Demetrief ee deganeed ayay ku tuurtay Fiidnimadii July 22-kii Valentina jirkeeda oo madaxa ka go'an yahay lugaha ay ka go'an yihiin qayb kale ay ka go'an yihiin oo ku duuduuban daaha musqusha lagu talagalay ayaa waxaa lagu tuuray meel u dhow balli ku yaalay guriga 10-aad ee Demetrief Street meedkaas oo Valentina oo xilliga la dhigay kadib aan dadka dareemin oo qashin ama alaab meesha la isaga tuuray ay moodayeen ayaa maalin kale oo ku xigtay waxaa arkay qof ka mid ah qofka deegaanka ayaa ku leexday oo siiyay bal wax maxay waxa halka yaal sidoo kale qurun yar ayuu bilaabay in uu markaas soo shirfo ninkii odayga ayaa ku leexday kadibna waxa uu arkay in halkaas uu ku jiro meed madaxa ka go'an lugahii ka go'an gacmihii meel kale ka go'an asigana dulduleelo markii ay uu arkay sidaas booliska ayuu wargeliyay booliska iyo dambibaarayaasha markaana dadkii la weyn jiray iyo dad qalatadii magaaladaas Ever ay ka dhigtay ayaa ku caddaatay maadaama streetkaas laga helay in eriyadaas dadka aysan ka dheereen haddana baarayaasha dhibka haysta ayaa waxay tahay maba garanayaan qofkan badaxa laga jaray lugaha iyo dhinacaha kale laga jajaray qofka uu yahay waxay bilaabeen in markaas ay streetkaas iyo wadooyinkaas tirakoob ay sameeyaan oo xaafadii dadkii ay baaraan sida ugu fudud ay ku heli karaan qofka maadaama qofka dilaaga uusan ogeyn in lagu soo fool leeyahay markii ay garaaceen guryihii dhammaa ay ka jeegareeyeen ee qof walbaba magaciisii listiga ay ka qoreen maadaama qofka dowladda hoose ka diiwaan gashan yahay waxay markaana garaaceen gurigii Valentina ee deganeed waxaana ka furtay Tamara oo albaabka ka furtay markiiba maamulkii shaqada waday gudaha ayay u soo galeen booliska oo waxay baaritaan ku bilaabeen guriga isla markiiba musqusha ayay waxay ka arkeen raad dhiig leh oo dhulka ku yaala sidoo kale waxay arkeen daahi oo meedka ku duubnaa jeex kamid ah oo halkaas yaala isla markiiba way fahmeen howlgalkiina halkaas ayay ku soo gabagabeeyeen qoftii ayada ahayd ayaa xabsiga loo taxaabay ee Tamara sababtoo ah dilkeeda waa wacad yahay maadaama dhiigna laga helay sidoo kalena daahi ama maradii qofkii lagu dilay mid kamid ah ama jab kamid ah la helay bishii July 29-kii 2015 Tamara waxaa la keenay maxkamadda degmada Firenze waxayna gashay baaritaan caafimaad oo cilmi nafsi ah November 26-kii 2015 natiijada waxay go'aamisay in ay khatar ku tahay bulshada qoftan iyo nafteeda sidoo awgeedna waxaa la geeyay macad kale oo khaas u ah oo dadka dhimirka lagu sii baaro si looga salgaaro arinteeda saxda ah baaritaanka wuxuu dheeraadaba bilbila kaleba isku sii dhiibay bishii December sanadkii 2015 Tamara waxaa loo diray baaritaan qasab ah oo dhanka dhimarka cisbitaal qaas ayaa la siin geeyay oo ku yaala Kazan waxaa lagu tuhmayaa Tamara celcelis ahaan dad gaaraya 11-14 warbaahinada badankood ayaa iskhilaafay laakiin sidaas ayaa ku qorneyd sidoo kale waxay sheegeen baarayaasha iyo booliska waxay heleen buug xusuus qor ah oo cadeymaha sii xoojinaya oo ay ku qorneyd farta ruushka waxaana ka mid ah waxa ku qornaa oo ruushka ingiliishka markii loo turjumay waxaan dilay kristahaygii Falodia waxa uu ahaa qofkii 44 jirka ahaa oo guriga ka kiraystay oo ay dishay laakiin buuggaas xusuus qorka ayuu ugu qornaa waxay tiri Falodia ayaan dilay waxaana ku dilay musqusha sidoo kale waan googooyay jirkiisa baca ayaan ku shubay waxaana ku tuuray qaybo kala duwan ee degmada Furankisi sidoo kale Tamara markii dilkii ugu dambeeyay ee Valentina markii ay sameynaysay ayaa CCTV kamerada soo qabatay ayadoo bacyahaas iyo waxyaabahaas gacanta kula jirta oo sidoo kalena mar walbaba dilka markii ay geysato waxay u baahan tahay in dhowr mar
guriga ay ka baxdo oo alaabtaas ay qaado ay soo tuurto ama meel kale ay geyso en sidaasna ayaa sidoo kale lagu sii ogaaday oo iyadoo gacmaha kula jirtana en kaamirada ayaa qabatay tamara sidaas ayaana lagu xiray waxaana la geeyay goob dadka lagu daweeyo en intii aan la xirin waxay daaha ka rogtay oo ay tiri hadii lay daayo ama arintan aniga la fudeymo ba sii deyn doono oo waxa waa shaqadeeda en dilaanimada waa sii wadanaya oo waaba ka helay en waxa kale oo ay tiri hilibka bin aadanka waa uu macyahay adi waxyaabo la mid ah oo qof aanan maskaxdiisa aanan joogin en aan ku hadli karin sidaas ayaan lagu aqoonsaday in ay waalan tahay en waana en ilaa imika en qaybta daweynta isbitaalka ay ku jirtaa go'aan kale oo dheeri lagama gaarin en qof xanuunsana kulli loo xisaabiyey en wax lagu jaajgareeyeyna kuma qorneynin en warbixinta wadamo walbana en waxa uu leeyahay en sharciya u gooniya marka ruushka doono siday ka yeeli doonaan waana ogtiin waa wadan madax adag dalka ruushka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dad qaladaadii yaabka lahayd ee tamara ee dalka ruushka gelgeshay ee dadka tirada badan la cuntay intaa ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo